xildhibaan fiqi oo shaaciyay halista dhalan karta qorshe ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga galmudug, ayaa ka hadlay arrinta doorashooyinka isagoo ka digay qorshe la rabo muddo kordhin oo la sheegay in ay wado Villa Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeedii ay khatar badan ka dhalan karto, middaasi oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed oo baahsan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa xusay in mudaaxileedka madaxda dowladda federaalku uu yahay 4 sano oo aysan xaq u lahayn inay hal maalin xataa ku darsadaan maadaama uu mudaaxileedkoodii dhammaaday. Fiqi ayaa sidoo kale ku hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ay ku rabto inay ku qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo uu sheegay inay waqti u baahan tahay islamarkaasina aan xilligan lahaynin dad diiwaan gashan oo codayn kara. Wuxuuna si cad u sheegay in dastuurku uu ka hor imanayo inay codeeyaan dad aan diiwaan gashanayn, maadaama ay horay loogu diyaargaroobin arrintaasi tirakoobkeedii. Wasiirka amniga galmudug ayaa ku celceliyay inay muhiim tahay in xilligeeda ay ku dhacdo doorashadu, taasi oo looga baaqsan karo xaalad cakiran oo suurtagal ah inuu dalku uu galo. Wuxuu ugu dambeyntii carabka ku adkeeyey in marnaba madaxda dowladda federaalka ee talada dalka haysa aan laga aqbalaynin muddo kororsi aan sharci ahayn, isagoo adkeeyey baaqii ka soo baxay shirka maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb.